أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنما قميسة خودب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي يا دكتور حسن شيخ فرماج وإلا محكمة يا هل أرين درتيت سياسي عنك يا دكتور حسن شيخ علي النور أو كفال وضع أرما سياسة دقار أهان مدى صوماليا يا كهدلي doorashada golaha shacabka ee ka socota dalka oo uu sheegay in golaha la isugu soo aruuriyay dambiilayaal qaran Dr. Hassan ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in maxkamad la soo taago dhawaane madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu sheegay in uu dalka ka galay qiyaano qaran waa in Farmaajo la geeyaa maxkamada oo tago waa in la weydiiyo dadka uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame dadka uu ku dilay gedo baydhabo iyo dhoosamareeb ayaa ku maqan waa in la weydiiyo ayuu yiri isla markaasina maxkamad la keeno waa dambiilo qaran ayuu yiri Farmaajo waa in la weydiiyo lacagta miisaaniyadda meesha la geeyay isaga ayaa qaabilsan in la weydiiyo wax kasta oo qas iyo qalalaasa uu sameeyay waa in lagu maxkamadeeyo ayuu yiri sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in marnaba golaha shacabka u aqoonsan doonin maadaama ay soo galeen dad ku eedaysan dambiyo waaweyn iyo dilal qorshaysan cid ku dhuuman karta ma jirto golaha shacabka umana aqoonsan doono gole haddii uu noqdo dadda ay ku soo dhuuntaan dembiilayaasha qaran Dr. Hassan ayaa ugu dambayntii sheegay in kooxda Farmaajo aysan lahayn abaal ixtiraam u hayn dadkii ay ku meel marsadeen damacyadii foosho xumaa xilli dhowaan rag si weyn ugu dhowaa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dembiilayaashii oo noqday xildhibaano marnaba lagama daba hari doono isla markaasina waa in dhammaantood maxkamad la soo saaraa dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliland xubnahaani oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoteelka garoonka ku yaala ee dagaal la isugu keenay dad aad u fara badan isla markaasina martiqaad u sameeyey qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada dhowaan la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland laba maalmood ka hor ayaa Muqdisho lagu doortay saddexdii xildhibaan ee u dambeysay doorashada kuraasta labada aqal ee gobollada waqooyi waxayna dhammaan xubnihii la doortay ka soo muuqdeen casho sharaf uu sameeyey ra'iisul wasaare Rooble 11 xubnood oo golaha aqalka sare ah iyo 46 oo golaha shacabka ah markii la isku darana ah 57 mudane ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka soo gasha gobollada waqooyi ee Soomaaliland kuwaasi oo hadda dhammaantood la soo doortay guddigii loo xilsaaray doorashada kuraasta labada aqal ee Soomaaliland ayaa aad loogu ammaanay inay doorashada degdeg u soo gabagabeeyeen iyadoo oo aan la gaarin waqtigii loo asteeyay hal maalin ayaa ka dhiman waqtigii lagu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka wuxuuna ku eg yahay maalinta jimcaha ah ee soo socota ee ku beegan 25 Febraayo hase yeeshee waxaa jira cagajiid ay sameynayaan dowlad goboleedyada qaar iyo goobo weli shaki la gelinayo in doorasho lagu qaban karo sida magaalada Garbahaare oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media maanta waxaan maaragtaa shir ka amniga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha waxyaabaha looga hadlay waxa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed sugidda amnigooda waxaa aad loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada amisom ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragtaa ay ku baacsanayaan argagixisada howlgallada muhiimka ay fulinayaan sidoo kale ciidamada amisom oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabadsugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobollada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow soo foolay in maaragtaa magaaladaasi ay maaragtaa doorashadii gudoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo inahaasa diiradda lagu saaray waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragtaa iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo
وقت بدن لجيليو أمنيك دالك ديودهان مدام مددان أي شبابكو أي ماركتا يارك حسدو أي باللعبين هول قلو أي ماركتا كل باتين عيان أما دباتوين أي كوكيسان عيان شعبك صوماليات إيو سيدي لو غرتقي لارين كاس أي مهمة دقارك على الغصاري وزارة وحبو قادي لمان عيدا مدى قلبك سيدا شغد أي دالك كهيان إيو قودهان عمسوم وحونا فري إن هول قلداس سيدك ديقا لوغا شقيه. فضلا هدي آد كميت تهي تاغير ياشا يدغا استياشا ورباهن تعلن سيدا ميديا وحا إذي فران رأيينا إن آد كديبتان دلاغا وين فاد ياسين حاج داهر او حلوان نقضي محون نقونا يا بارلبان تعصوغ اي فدرال كصوماليا محال لغا فلان كرا دلاغا وين اي قسلا إن او ماان تحلوان نقضي اسلامر كاسين اي قدومي كحيقين كدالكا او مر كلا اسو سو شرحو هدي او غعان تكودي غطا وحا اي نقون ايسا sharci dejintii dalka in uu gacanta u galo amnigii qaranka gacanta u galo hay'adii nabadgelyada amniga gacanta uga hor ugu hayay dawladnimada umada Soomaaliyeed gacanta ku dhigo umada Soomaaliyeed gumeysi cusub miyey galeysa iyo xasuuq fadlan raayigaaga 5 daqiiqo ku soo koob oo si xor ah u soo dhiibo adigoo mahadsan umadii hay'adayowday mar hore dawgii ka halaabay umadii hay'admirtii dadnimada ah laga saaray umadii hay'ad la dandan sadee lagu dul noolaado ummadi ay ninkii dililahay daba guclayneysa ummadi ay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadi ay markii la isku diro lagu daneysay ummadi ay dariiqay furtaba deerka lagu gooy ummadi ay daqliga dhiibatay lagu dilowahay ummadi ay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damir xumadu waa waxad salaad shalay u deerteen maanta yariisow nin dilay idin dul joogaa galaalow dambeeyay ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxo gal ma dilateen war diiwaanka waxa idinku qoran waa damir xumi hadba dawlad beebeen hoos dacar hoos taal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duub kala xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshahay waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesahay waa ka gada ku duulaamayo dhig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diidayo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqdi laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digayay hanna daayo noloshayna waa uga diraayay waa dufayle aan garan xishoodina soo baranay xilka inuu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahay inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duq sidiisi diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qabay damaca iyo ujeedada hadaan yara daraasay doc kastaba hadaan fiiriyo dirada u saaray dabciga wataa waa midka shalay ku diideen odaygii darad kama duuna waa ul iyo dir war waa dhiga dameer oo kala waxisma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriran dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku qararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii hadaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii hadaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn delma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday danti uu lahayn ma u cabiray doqon imoodeen afar kalena dulkan hurda deerma ugu waabay umar uu diciifta iyo deeq u xilataaba qoor diciifta iyo deeq u xilataaba cali uu diciifta iyo deeq u xilataaba darajadan dadkii lagu helayo waliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto nolosha loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dil wadareed asagaana deeqe hadii daa'im laga reebo
dadku adinka mooyey cid kale kuma dangiigaane qosolku baa danaano ugala dul hore yiri afka xaddaba loogu xiray barasho waa deeq umadan dariiqay martaba lagu dilow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga damoodaa derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaane nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado ee dagaal idinma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdo u rabaa sidan dayaayaaye dantuu naga lahaayo uusan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walula isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii usoo diraye doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceebyo waa aana raac sanada duugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaad duufsatee wada dulaaliina adigaya raggaad duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'imantahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataaba dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.